بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير وبرامجتي رمضانك أهيت إيه مقالة قردو maanta iyo xalqada koobaad waxaan kaga hadlaynaa hadduu Allaah idmo ayatun min al-Qur'an al-Karim yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan bisha Ramadan walaaliyal wa bisha Qur'anka Kariimka wa bisha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anka markii horena u soo dejiyay qaal qaab oo mujmal ah markii dambana Allah subhanahu wa ta'ala uu suubanaha ku soo dajiyay Qur'aanka Kariimka ah qaab oo mufarraq ah Allah subhanahu wa ta'ala bisha Ramadaan wuxuu dhaxdhigay khayraad badan wuxuuna ku fadhilay waxaalooyin badan oo uu kow ka yahay inuu soo dajiyay bishaan dhaxdeeda Qur'aanka Kariimka ah Qur'aanka Kariimka ah walaalayaal waa mucjis ugu weyn oo Allah subhanahu wa ta'ala aadanaha uu soo dajiyay loona diyaariyay in aadanuhu ay ku noolaadaan ilaa yawmil qiyaama Allahna subhanahu wa ta'ala bishan karaamadkeeda iyo fadaaisheeda iyo khayraadkeedaba wuxuu cinwaan baariza uga dhigay Qur'aanka Kariimka ah waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah bishan Ramadaan inay u qaataan ka fursatin lit tagyir inay bishan Ramadaan u qaataan ka shahrin lil Qur'aan al Kariim in dadka muslimiinta bishan ay kula noolaadaan Qur'aanka Kariimka ah akhrintiisa ku tadabburkiisa tilaawadiisa salaadaha lagu tukado inuu qof kasto naga mid ah witri uu leeyahay wirdi khaas ah uu leeyahay oo maalinkaas uu akhristo Qur'aanka Kariimka walaaliyal waa manhaj mutakamil ah Allah subhanahu wa ta'ala uu noo soo dajiyay dhinac walba oo nolosheena kamidana wax ka qabanaya aanu ahanayo tariiq aan ku noolaano tariiqun lis-saada minno ahanay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الله سبحانه وتعالى يا حمان ودن كن زهن عليه كسو دجي ادونكي سينا محمد اها صلى الله عليه وسلم قرانك كريمك الله سبحانه وتعالى سوره الفرقان بوغو مغدري قرانك سورديسا سوره كميده marka bishan ramadan walaaliyal wa bil sanadkiiba mar nagu soo noqoto loogu talagalay inay noo ahaato meel aan ku zaad qaadano bil aan ku nasano bil noo noqoto zaad sanadka dambe aan ku gaarno wax zaad laga dhigtana waxa ugu weyn walaalayaal Qur'aanka Kariimka ah oo aan daraaseyno oo aan la mudaraasano oo Allah subhanahu wa ta'ala uu nagu xiro waxa laga wariyaa imaamka weynaa ee Cali al-Farisi inuu dhigi jiray Qur'aanka Kariimka ah kulluhu waa wuxudaat waajib tar Qur'aanka Kariimka ah waxa la rabaa qofka muslimka ah inuu quraanka sida u fahmo waxa dhici karta mowduuc mawaadiicda kamida inuu Allah subhanahu wa ta'ala uga hadlo suurad sida suuratul baqara oo kala ah isla mowduuci laftiisii ba dhameystirkiisa waxa looga hadlayaa suurad kale oo masalan suuratul hijr oo kala ah isla mowduuca laftiisa waxa looga hadlayaa suurad kale oo masalan suuratul shu'ara ah marka sidaas uu quraanka wuxuu u yahay wuxudaad mawduucaat suuradaha ku kala baahsan qisada hadda nabi aadam alayhi salaam allah subhanahu wa ta'ala wuxuu kaga hadlay qayb kamida suuratul baqara hadana wuxuu kaga hadlay qayb kamida suuratul araf hadana allah subhanahu wa ta'ala wuxuu kaga hadlay qayb kamida suuratul hijr qaababkaas uu allah subhanahu wa ta'ala qisada nabi aadam uga dhigay qaab mutafarriqa qisada nabi muusa alayhi salaam baa la mid ah Allah wuxuu uga sheekay qayb kamida baqara qayb kamida amaarat al-araf qayb kamida suuratu ibraahim qayb kamida qaabkaas oo kale Allah subhanahu wa ta'ala uga sheekay quraanku marka waa wuxudaat mawduuci ah oo mutanaasiqa oo isku xiran qofka muslimka marka waxa loo baahan yahay inuu mawduucadaas intuu soo aruursado meel isku keeno hal mawduuc oo guud uu ka dhigo uu kala soo baxo duruus iyo cibar markaas munaasib u ah waxa dhacda ee muddadan dambe inuu qofka intuu hal aayad soo qaato kaliya aayadaas uu ka dhiso ahkaam iyo ma aragtay manhaj dhan umadu ay ku halaagsanto taas waxa ka mid ah marka mafhuumka mararka qaarkood khaldan oo dadka ku dhaca
bisha marka walaaliyaal waa bishii Ramadaan, waa bishii karaamaysneed, waa bil dad badan oo ka mid ah mujtamacaynu aysan hadda soo gaarin xanuunkan hadda dadkii ku baahay ay u wada dhinteen, dad safka hore masaajidka nagula tukan jiray aysan Ramadaanka nagala qayb gelin. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu bishan kugu keenay qaab caafimaada, uu kugu soo gaarsiiyey si nabad ah, bishan Ramadaan walaal ka faa'iidayso, uga faa'iidayso cibaadada, uga faa'iidayso qiraa'ata alqur'aanka, uga faa'iidayso sadaqaadka, uga faa'iidayso salat alarxaamka, uga faa'iidayso in adiga naftaada aad ku tadhiirisid oo aad ku nadiifisid, Alla subxaanahu wa tacaala si uu kuu maaragtay kaaga dhigo kuwa laga xoreeyo naarta bishan Ramadaan. Qur'aanka Kariimka walaalayaal wuxuu leeyahay mucjizaad gooni ah. Waxaa ka mid ah mucjizaadka qur'aanka uu leeyahay walaalayaal mucjiza la yiraahdo mucjiza bayaaniya, waa midda qur'aanka luqadiisa isluubka uu qoran yahay, balaaqada maaragtay uu qur'aanka isticmaalayo, iyo alfaadiisa guud ahaanba quseysa. Waana midda Alla subxaanahu wa tacaala uu aadanaha ku careeyey in ayadoo kale ay la yimaadaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, am yaquluuna iftaraa qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat. Yacni qur'aankan waxaa la timaadaa 10 suuradood oo la mid ah, way awoodi kari waayeen carabtii, haddana waxaa la yidhi suurad ka mid a la imaada, way awoodi kari waayeen aayad ka mid a la imaada la yidhi way la imaan kari waayeen. Ka marka waa mucjiz bayaani ah oo Alla subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu dhex dhigay. Waxaa kaloo mucjizaadka qur'aanka ka mid ah mucjizaad tashriiciya, waa nidaamka qur'aanka Kariimka uu u qoray manhajka islaamka, nidaamka guurka, nidaamka furniinka, nidaamka jihaadka, nidaamka sadaqaadka, nidaamka zakada, nidaamka dhaxalka, nidaamka yacni qowska, sida usrada loo dhaqaaleeyo, awlaad sida loo tarbiyeeyo, intaas dhan waa tashriicaad iyo xuduud iyo axkaam. Qur'aanka waxay tusaysaa marka mucjisnimadiisa tashriiciga ah. Qur'aanka wuxuu kaloo mucjiz uu ku yahay walaalayaal taariikhda uu ka hadlayay oo lasoo dhaafay ummado hore, sida suuratul kahfi Alla uga hadlay ninkii ahaa dilqarnayn, maaragtay saaxibul jannatayinkii Khadir calayhi salaam qisadiisii, waa taariikh. Waxaa kaloo la mid a maaragtay mucjiskiisa qaybiga ah, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekeynayaa qiyaamaha iyo saacadda, kownkan Alla sida uu abuuray, aadanaha sida loo abuuray, maraxishii aadanaha uu soo maray, intaas oo dhan waa qaybi. Runtii dad badan oo aqoon leh baa markay qur'aanka akhristaan ku soo islaamay. Xilligan waxaa soo islaamay ninkii la dhihi jiray Maurice Bucaille oo Faransiiska ahaa oo dhakhtarka weynaa ahaa 1982, wuxuu ku soo islaamay qisadii Nabi Muuse iyo Fircawn oo Alla subxaanahu wa tacaala qur'aanka uga sheekeeyey. Markuu arkay qur'aanka qaabka uga sheekeeyey taariikh ahaan inuu sax yahay, caafimaad ahaanna inuu sax yahay, buu ninkaa ku soo islaamay. Markaas wuxuu qoray 3 kitaab oo muhiima, waxaa ka mid ahaa mid uu bixiyey Muusa wa Fircawn. Ilaa haddeertaan wax badan laga qoray, luqado badan loo tarjumay, caalamkana laga akhristo. Ninkaa wuxuu ku soo islaamay mucjisada qur'aanka oo taariikhiga ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag badan oo Jarmal ahaa, kuwa Maraykan ahaa, oo ku soo islaamay qur'aanka mucjiskiisa. Waxaan u baahannahay qur'aanka Kariimka ah walaalayaal inaan ku tadaburno, haddaanu nahay dad muslimiina aan akhrisanno, uuma aragta nafteenna wax ka bedelo, Alla subxaanahu wa tacaala uu nagu xiro. Waxaan kaga tegayaa hal qodob walaalayaal muhiima. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey luqad carabi ah, inuu carabi ku soo dejiyeyna waa nooc ka mid a mucjiska ah. Annagu waxaanu nahay dad Soomaali ah oo luqadda carabiga ah dadka badankood kuma hadlaan, haddana ta'siirka qur'aanka Kariimka ah qof kastuu gaaraya. Alla subxaanahu wa tacaala baa qur'aanka wuxuu dhex dhigay maknuunaadkiisa, asaaliibta u qoran yahay, iyo jumalkiisa mid dadka bini'aadamka la fangeli karta, quluubtoodana ay cibro ku qaadan karaan. Qur'aanka markaan akhrinayno walaalayaal, aan ku tadaburno, aan u sii fiirsanno, aan ku ta'amulno, Alla subxaanahu wa tacaala si uu noogu dhoweeyo. Bishan waa bishii barakaysneed, waa shahrul qur'aan. غريهن ينفتن أي أولادنا أنكو عمرنا قرآنك كريم كأهو إلى لقاء آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.